madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa khudbad ka jeeday shir lagu qabtay magaalada london ee dalka ingiriiska isaga oo ka hadlay arrimo kala duwan oo xaaladda soomaaliya ku saabsan madaxweynaha ayaa khudbadiisa kaga hadlay sida ay soomaaliya mudnaan u siinayso in mashaariic gargaar degdeg ah loo weeciyo dhanka horumarinta si ay dadka soomaaliyeed uga helaan faa'iidooyin waarta sidoo kale madaxweynaha ayaa madaxda caalamka sharaxaad dheer ka siiyey fursadaha maalgashi ee ka jira soomaaliya iyo siyaasadda dowladda soomaaliya ugu degsan maalgashiga wax soo saarka dalka waxa uu sheegay in bishii juun sanadkii 2022 ay ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka kala duwan ee dalka ka bilaabeen howlgal ay ku ciribtirayaan kooxaha al-shabaab ciidamadan waxa ay ku guuleysteen in al-shabaab ka xoreeyaan 70 magaalo oo ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka deegaanada la xoreeyay qaar waxa ay ku yaalaan dhulka ugu qanisan soomaaliya ayuu yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha ayaa sheegay in deegaanadii la xoreeyay ay dowladda xasilisay lana gaarsiiyey adeegyo aasaasi u ah bulshada ku nool oo aan adeeg dowladeed helin in ka badan 10 sano oo al-shabaab xukumayeen sida lagu ogaaday daraasaad uu dhowaan sameeyey bankiga horumarinta afrika waxa ay soomaaliya haysataa fursad soo saartan ugu sarreysa qaaradda afrika ayuu yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dunida ku ammaanay cimilada ay haysato soomaaliya haddii aan helno maalgelin ku filan waxaan maalgashan karnaa kaabayaal u adkeysan kara cimilada ayuu yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa tilmaamay qaar ka mid a dhinacyada mudan in la maalgashado waxaana ka mid ah beeraha kaydinta biyaha dhismaha wadooyinka iyo fursado kale sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in si loo gaaro yoolka soomaaliya ay dowladda soo daysan doonto dhaqaale hadba intii ay awoodo dhaqaalaha aan soo daysan waxaan wax ugu qaban doonaa wax soo saarka gudaha sida beeraha ayuu yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo khudbad ka jeedinayay magaalada london ee dalka ingiriiska waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS banki oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee fiisa kaar iyo mastarkaar ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS fiisa kaar waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS mastarkaar kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareennada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bankiga keliya ee bixiya adeeg fiisa kaar guud ahaan dalka sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg mastarkaar dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon